haddii aan dib ugu noqono magaalada Toronto, waxaa booqasho ku joogay sheekha caanka ah ee loo yaqaano Sheekh Cukaasha. Sheekh Cukaasha waxaa looga bartay inuu soo gudbiyo muxaadarooyin iyo waxyaabo badan. Haddaba dhowaan waxa uu ka hadlay koox iyagu looga dhawaaqay dalkii hooyo. Saan la socono sanad walba ama muddo laba sano marka la joogaba, koox cusub oo diineed ayaa la soo geliyaa waddanka Soomaaliya si dadka loo jahwareeriyo, loo maaweeliyo, iyo waxyaaba aanan garanayn mar walba madaxa loo geliyo. Runtii waxaan ka maqnayn dalalka shisheeyaha ah oo sameynta arintaas, arin diimeedyadaas aan marna ka maqnayn. Waxaan xusanaa ururadii Alqaacida iyo Al-Shabaab iyo ISIS iyo waxaasoo idil, xataa waxaan xusanaa urur diimeedkii kale ee maxkamadaha iyo Damjadiid iyo noocyo mar walba dadka lagu jaawareeriyo. Haddana waxaa soo baxday koox cusub oo dadku yidhaahdaan waa Takfiir Walhijra, kuwa la yidhaahdo oo iyaguna dadka jaawareerinaya. Waxaad arkaysaa isla dadkii iyagu iskala qaybinayay oo culimmadii Soomaalida ahayd oo kooxo iyo firqooyin laftigoodu aan isa salaamin, isla hadlin, isu kala qaybiyey, ayaa waxaad arkaysaa in ay haddana farta ku fiiqayaan kooxdan cusub oo la yidhaahdo Takfiir Walhijra, iyaguna isu bixiyey magaca ay leeyihiin waxaan ahay dadka wax sheega ama wanaaga sheega. Kooxaha kale maxay uga duwan yihiin? Sida Al-Islaax kooxda la yidhaahdo, kooxdii Al-Itixaad ahayd oo haddana dhowrka firqo u kala baxday, Al-Ictisaam iyo Salafi, Salafigii oo sii kala baxay, Salafi Jadiid, Salaf Qadiim usii kala baxay, ooyna maanta labada Salafi isla hadlayn masaajidada aan horey kusoo sheegnay oo barnaamijyada kala duwan qabsanayana. Runtii dadka badani ma oga, laakiin waxaasi ku salaysan yihiin ama base u ah markaan eegno muxaadarooyinka kala duwan oo goobaha kala duwan lagu kala qabanayo. Sheekh Cukaasha, ugu horeyn waqtiga qaaligood na siisay, aad iyo aad baan kaaga mahadcelinayaa, kuna soo dhawow magaalada Toronto iyo barnaamijka intaba. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Walaal Maxamed Daahir, waa dhowahay jazakallahu khayran magaalada Toronto iyo barnaamijkaba oo ku dhowahay, jazakallahu khayran. Saan la socono, dhowaan waxaa ka soo baxay waddanka Soomaaliya ama lagaga dhawaaqay koox cusub ama urur diimeed cusub oo runtii dad badan ka fajiciyay, islamarkaasna dad badan ay ka hor yimaadeen. Maxaad noogu sheegi kartaa kooxdaas cusub ee dhowaan ku dhawaaqday inay yihiin urur iyagu doonaya inay xaqa iftiimiyaan ama bayaamiyaan? بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ما بعد أخي جزاك الله خير مسألة ذا هوري سيدا شيكتي با هوري بان أغهد لي مركا هدي آن سوكو كوبو قول هذا سادعون بالحق هذا اللب حذي وأرر أرر هذا مقع الدينيات شيكتا كم إذا منا أهن أرر هذا عصب لكن وحوكو عصبي هاي إنو إس إعلانيو oo dadka uu isbaro ayuu ku cusub yahay, waxayna laftooda ay qirteen oo og tahay in ay afar dowladood joogaan, sida mathalan Masar oo ninkii raiska uu ahaayee Mustafa Kamil nin la yiraahdo uu mas-uul u yahay ay sheegteen, iyo Liibiya iyo Kuwait iyo Soomaaliya. Marka haddii aan gooni ahaan ummadda Soomaalida uga hadlo, maxaa yeelay annaga waxaan khuseeyey waa dadkeena luqaddeena ku hadlo oo muslimiinta ah. Ururkan urur hadda bilowday ma aha, waa urur yacnii horey u jiri jiray ilaa 70-aadkii, kabacdina 78-aadkii sanadka markuu ahaa 1978-dii maaragtay fikraddan ururkii uu qaatay madaxdiisii. Madaxdiisii marka ay ku qanceenna oo ka qanciyeen sidana loo sheegay niman masaarihi oo fikraddan takfiiriga ah iyo ummadda inay mujtamacaadka muslimka ahi, bulshooyinka muslimka inay yihiin mujtamacaad jaahili ah maadaama aynan kitaabka Ilaahay ku dhaqmaynin, ayay yiraahdeen mujtamacaadka caalamulislaami jooga kulluhum ayagoonan waxba ka reebin inay yihiin mujtamacaad jaahili ah. Waxay ka soo bilaabatay madaxdii ururkaas Soomaalida uu lahaa, madaxdii Soomaaliya usoo gudbiyeen Soomaaliya markay timidna, dhalintii markaas tadayunka iyo khayrka iyo cilmiga inay baratan rabtay oo diinkan usoo jeesatay inay bartaan ayaa afkaartaasi laga buuxiyey. Badankood fikraddaas way qaateen, dhalinyaradii ayay maaragtay qabsadeen
marka sanadkaas aan sheegayo iyo sanawaadkii ku xigay. Marka ma dhoweyn fikraddan? Waan gartay. Hase yeeshee sheekh, waxaan la soconnaa in culammada soomaalidu mar walba ay yidhaahdaan ama farta ku fiiqaan kooxahan oo kale markay soo baxaan. Waxaad arkaysaa iyaga qudhadoodu inay kala qaybsan yihiin oo ay u kala qaybsan yihiin ictisaam, salafi jadiid, salafi qadiim, islaax oo iyaguna gooni ka ah, iyo kooxo kale oo fara badan iyo qaabo badan oo duwan. Waxaad arkaysaa masaajidada Toronto, xataa culammada ama masaajidada joogta kala duwan, xataa salaanta iskama qaadaan qaarkood. Markaan runta u hadalno, mu'tamaradana waxaa lagu qabanayaa goobo kala duwan. Marka yaa waacid wacid nafsag baa hore loo yiri. Marka idinku intaad culammada aad sheegaysaan nimankan cusub oo dadka gaalaysiinaya oo tagfiirka ah oo loo baahan yahay in meel lagu soo jeesto, qudhadiina ama culammada kale soo maaha muhiim inay dadka ururiyaan oo isu keenaan oo iyagu qudhadooda manhajkooda mideeyaan meelna isugu yimaadaan? Siiyo, waa su-aal aad iyo aad munaasab u ah oo fiican wanaagsanoo mowqiceedana dhacday wey. Waa wax jira sidaa sheegayso, in dadkii muslimiinta ahaa ee la doonayey culummadooda iyo caamadooda iyo shacabkooda inay hal mid noqdaan, inaanu qaybsannay, firqooyin noqonnay, kooxo u kala baxnay, waa wax jira wey. Waxaasna wax ay shareecadeenna ogoshahay ama diinkeenna ogol yahay ma aha. Diinkeennu ilaahay wuxuu leeyahay wactasimuu bixablillaahi jamiica walaa tafaraqu, qur-aanku way ku badan tahay. Cid alla ciddii samaysa, aniga haddaan sameeyo, khayrkii hadduu sameeyo, waa qof ku khaldan wey. Ilaahay wuxuu labadaas amar iyo nahi bay aayadda ka kooban tahay. Wactasimuu bixablillaahi jamiican waa amar inaan midownana la amrayo, walaa tafaraquuna waa nahi waxaana la ka reebaa inaanu kala tagno. Qur-aanka markaad fiirisid, yacni dadku hadda khaasatan xarakaadka markii aayadahan ay soo qaataan iyo ururada islaamiga sheeganahayo, markay aayadahan soo qaataan jabhadaha soomaalida la aadaan qaarkood, jabhadaha loo jeedaa iyo kuwa qabyaalada isku haysta iyo baa loo jeedaay, xarakaadka looma jeeda bay leeyihiin. Marka sax ma aha. Qur-aanka Ilaahay markuu kaga warramayo in alladiina farraquu diinahum wakaanuu shiican lasta minhum fii shay, allah wuxuu leeyahay muniibiina ilayhi wattaquuhu waaqiimuu salaata walaa takuunuu min almushrikiin min alladiina farraquu diinahum wakaanuu shiican kullu xisbin bimaa ladayhim farixuun. الله حول في سورة الشورى شرع لكم من الدين ما وصى به نوح والذي أوحينا إليك وما وصينا به إبراهيم وموسى وعيسى أن أقيموا الدين ولا تتفرقوا. أن أقيموا الدين ولا تتفرقوا دينك إلهي أوغا هنكو كرتقينا أي إلهي سبحانه وتعالى قرآن كيس آيادها استرادة بدن كليها نبي عليه الصلاة والسلام حديث تيس وحكم ذها آذي أترى بدن تاي وجماعة ذي وذي جرك أمد فريسه وحكم ذا يعني إنه ما رتيري رسولك عليه الصلاة والسلام حديث كما مسلم في صحيح كسوغان إن الله يرضى لكم ثلاثة ويكره لكم ثلاثة. سدحوا إلهي إذين جعليها سدحوا راد إذين كغيها سدحنا وإذين نعي يرضى لكم أن تعبدوه ولا تشركوا به شيئا. إن الله عابدان أدنا عدنا لو ذا جنم راد إذين كغيها وأن تعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. سوى مجيدين إن إلهي كتابك سقف ستان وآيدي وإذن كوكا لتقين مركش نصوص تاسو نمبان حق إن تلقني يعني وحان آدني wixii ilaahay naga reebay dadkayga aadeen. Waxaa timid turuq suufiya annaga weliba dalkeena marka qaadatid aad u soo noqoto suufiyada noo joogtay waxa waaye qolo axmadiya la yidhaahda, qolo saalixiya la yidhaahda, qolo qaadiriya la yidhaahda, qaadiriya weysiya saylixiya u qaybsan yihiin wamaa ila dalik, raxmaaniya rashiidiya waxbaa la yidhaahda. Waagii hore waa dagaalami jireen ayaga lafti intayn ururadan soo baxeen. Ururadaana soo baxay ikhwaan muslimiin oo asalkii ahoo laga farcamay, waxaana dhan ikhwaan muslimiin baa dhalay ay ka yimaadeen wax urur ah arkay sidoo idin maca tagfiirkooda ikhwaan muslimiin ha dhalay. Waa ujeeda qolada hadda tagfiirka la leeyahay, qolana waa qoladaas asaadicuun bilxaqi la baxday, qolana waa qoladan atakfiir walhijra lagu magacaabo ama aljamaac islaamiya sheegto oo ayaga sii tagfiiriyo kalluunka dabto oo meel walba ku fidsan. Labadaas way u kala baxeen qoladii ikhwaanka sheeganaysay, intaasoo firqay u kala baxeen kale. Ikhwaan muslimiinka la ka baxay islaaxdii lafteedii laba u qaybsan aad ogtahay, islaaxdii hore iyo qolo hadda dam jadiid la yiraahdo. Waxaa qaybsan maxaa la yidhaahdaa kuwii magac salafihan sheeganayna dhahay waa qaybsan yihiin. Ikhwaanka markaan ku noqdo islaax keliyaha labadaa noqotay, ikhwaan kale oo maaragtay la yidhaahdo jamaacat alikhwaan miyay la baxeen dadka, laakiin aalu shiikhay yidhaahdaan, aalu shiikhay ku magacaabaan ayaa jiro. Qoladan salafiyanahay dhahayso oo magaca sheeganayso iyaguna waxa weeye
قل هذا الشيء يس اعتصام يتحاد إيه هذا جديد يدا الشيء يس حتى قدر كل سرعة هذي جيران أوريهين مرك وحصل لنا فرق مذمومة أو أن لأقولين مرك أرنتاس دت سداس أقيب سمي يعني أنا جماعة من سني أنا أمد مذين كران أنا وجهي كران باطل إكورتي كران لأن أيجا تصيح وبان مشكلة أنا ولا محمد وأذو إجرى ليا وحاليا هي مشكلة ذا ماشي إكتم هذا أساس كوا أبو رست أورك الأبورو مسلمين تلحذي هذا أور لقى نح سمايو فتنة كويني مجرتو أيذا كبلا بتا لأن هذوس أور جير لهين أفكارتهم كم في الدين مجتمع سهلا وما جارتين هذا حزب يأور الله سمين لهين إلهي سبحانه وتعالى ما أقوله رسول كيسنا ما أقوله مرك أرين تسوال وأرين أمدين أي أن خلد أي دتك الدين تشيغنا أي كجلن دين كني لا نرّب إن إله وسوا نقدان أوررذن أكبحان نكي اعتصام اعتصام كبح كي اتحاد وكبح كي إصلاح وكبح كي دم جديد وكبح كي سلفي جديد وكبح كي صوفي وكبح مسلم أسكوا إيمانه أو دتك هالقوم ذي كتابك إلهي نديد الملا سنة النبي قال مديدنا عليه الصلاة والسلام ودتك مديدنا مرك أنا وحن لي هاي أرنت أسوي جيدي سوى وجهه وي ومدن إني كوان توضو تفرارق إيا مقعيسي كالتقع سيدا قبيالد إن أمد أقيب سنتقو ريرهبل ريرهبل لغود دقالب لغود دقالب اللو سكوت ليبو إي حرام أتاي باي أورو رادان حرام أيين مسلمين تا لحدو دا لغا سمايو بل وحاكو قدريا حزبي أقوه الرأي أو مسلمين تا لحدو دا لغا سمايو إنو أها حزب المنافقين منافقين تا حزبي قود إنو حزبي أقوه الرأي لغا سمايو أو مسجد السماسة النبي مسجد كيسي هل جوبي مسجد الدرار اللي يقان صورة الطوبة أخرية ولا جوبي ولا دمية حزب جاسة أجهري مركب مسلمين تلحد هذا إن أور دين مجع جونية شجعنا إلا جب حيل لو مس لا ما أقوله إن لقد حبوره محير إلهي وحولي هاي يعني ماركتي هو سماكم المسلمين من قبل وفي هذا هرايو مسلمين نوقد دقي مجع مسلم كان نقص النظر مجع السنة ذا نقص النظر مجع أولي قانو aan ku sinna aan maaratay aan ku ekaano aad iyo aad baad u maasantahay waqtiga qaaligood nasiisay sheekh ukaasha waxaan ku leeyahay ku soo dhawow mar kale waana loo baahan yahay mar walba in dadka loo iftiimiyo waxyaabaha iyo xaqiiqada jira dalkii hooyo iyo caalamka intaba aad baad u maasantahay barakallahu fiik jazakallahu khayr sheekh maxamed